إذا رد عدالة دي يا ريمها دستور كحكومة دا فدرال كالصومالية وإذا رد دستور كأس السي قاتمه قد قمد حبنان إيدي بيغيستي يرقلين دا دستور كا إيه قد قال صعود كدستور كا يا مانتا السي ودي جيره مقالة دا لاسحان ودي حرن تا قبل كالصون وحا يوب اللابين كل مدى لا تشيغ وحكا بدل كاسو جينين تا عطبية دا الشنات إلا سيغالة دا دستور كا وقاميا كوميلغار كا إمام الكأس السي قاتم عبد القادر أحمد أو علي فريه أيا فريك كلمدة ودا تشيغ هي اللي قبل اللابين هاي ده الدولة ده وها حسوسين مدن in burburkii dawladdi Soomaaliya kadib dadka reer SSC khaatumo in ay markii ugu horeysay arkaan ama ay helaan fursada ka doodista dastuurka iyo shuruucda taabanaysa habnololeedka ismaamul iyo xuquuqda qaran ee umada Soomaaliyeed wadaay kareyso la tashigan ma aha markii ugu horeysay ee gudiga iyo wasaaradu ay tagaan deegaanka Soomaaliyeed mana noqon doona markii ugu horeysay ay booqdaan deegaanka Soomaaliyeed iyaga oo muhiimadan gudanaya Ibrahim Yusuf Farax oo ka tirsan gudiga madaxa banaani ee dibeegista hirgelinta dastuurka iyo xildhibaan Qasim Cilmi Seed oo isna xubinka gudiga la socodka dibeegista hirgelinta dastuurka ayaa sidoo kale munaasabada furitaanka ka sheegay muhiimadda kulamada wada tashiga wax ka beddelka iyo soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalada ee dastuurka wafti uu dawladda federaalka ah ka socdana aan ku magacaabanahay inaan u sharaxo una faahfaahiyo xibnuhu sida ay kala yihiin wasaaradda oo wasiir ku xigeenka uu gudiga guud ahaan hoggaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasime ku xigeen iyo laba xildhibaan oo xeer federaal ah iyo gudigaas madaxa bannaan intaasaan ka koobanahay wixii siyaasad iyo barnaamijka wasiirka madax noogu ah wixii technician iyo dastuurka su'aalihiisu ay idin hor yaalaan waxaa gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan oo hadda tiimkan ka mid ah farxiyo ayaa iyadana sharaxaadeeda inoo qaabilsan SSC khaatumo iyo xaaladihiisana waan ognahay ku talagalkuna wuxuu ahaa maadaama uu gobol Soomaaliyeed uu yahay inaan ka talagalino waa la tashi waxaan u nimid qof walba wuxuu qabo iyo ra'yigiisa su'aalahaas uu ka buuxin doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka maamulka kumeelgaarka SSC qaatumo jeneraal cabdi xasan xijaar ayaa isna ka hadlay munaasabadda waxay u yimaadeen inay wada tashi la yeeshaan shacabka SSC qaatumo ee kala duwan hadday tahay shaqaalaha dowladda ama maamulka SSC qaatumo dhammaan hay'adaha kala duwan iyo mas-uuliyiintooda iyo shacabka iyagoo afti ka qaadaya aaraadooda ururinaya maanta inay afti laga qaado oo aaraadooda ay ka dhiibtaan muxuu ahaa siday u arkaan su'aalaha ay qabaan ama loo keenay sida loo dhisayo qaabdhismeedka dastuurka inay ka qayb qaataan sharaf bay noo tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda furitaanka kulamada wada tashiga ee SSC qaatuma ka bilowday sida la socotaan dastuurku waxa weeye horta aasaaska shuruucda mar hadduu sidaa yahay marka waxaa loo baahan yahay in waxaa iska leh dadweynaha marka in la helo ay noqoto sharcigii muhiimka ahaa ee wuxuu ay ku fadhiyeen ee dadweynuhu kasoo jeedaway marka waxaa la idinka rabaa sidaa awgeed inaad ra'yigiina si xor ah u dhiibataan oo uu noqdo fikirkiinuna ka muuqdo xukuumadda iyo hay-adaha qaabilsan runtii waxaa ka go'an in aanu SSC kaalinteedu ay mar walba ka muuqato kuna jirto dadweynahana la weydiiyo xuquuqda ay lahaayeenna ay ka helaan kulanka lala yeeshay hay-adaha dowladda ee SSC qaatuma ayaa qayb ka ah kulamada la xiriira bulshada loogana talagelinayo wax ka beddelka iyo soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka hay-adaha u xilsaaran dib eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurku waxay horey uga soo qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ana Soomaali Shabeelle TV, Muqdisho. Ma tahay macmiil hore u qaatay Mastercard-ka MyBank, laakiin wali aan isticmaalin. Haddaba adeegsiga kaarka MyBank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce. MyBank Limited waxa ay heegan u tahay 24 saacadood xalinta cabashadaada. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashadda ku xusan.